السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي ونكسن داود يا الميل كستون نجا داون سانو شاشة دا استار تي في أتك داون سانو مو قيقة يعد كي يقو بيدي قصو قاعدة يو عيد مبارك كل عام وانتو بخير عيد الأضحى درتيد عاو برنامج كي هالابور كهير قلي وحو كسو قيا هاي أمبو يدي قصو تبيني يا هيد الدور سارة أحمد محمد قيدي سارة هلقن أدي أذبن وقوم هنقى نبرامش كقروح البدلة ولي بقابتن قروح البدلة أي نقوم مستين السيسي النجى بهذا استرتي في يكحنن إلى شوكته دل مربان أدي أذبن وقوم هنقى هبرير كل عام وأنتم بخير فرحد عيد درت أذبن كقول عيدنا أنت هك بعدي برنامج كهلابور كهير قلعة وح وعسومن كوه حضهرة وأركتين أن عاوي دقو عسبين أو هيجن مركز تو جشرة إن بلشوين سافر حد عيد لو داجان وكوحدة دل مربان حبلية إن ما بدنا عيد إذا فرديات أركي سان عاودن إذا لعوينية هكذا يران الشاشة دستار تي في مرنبة ويا عاود حين لا تشوف دل مربان كسر دوا ذا ويلش إن هالأبور كهير جلي يو ولي بستار تي في ولي بيدو عيد العيد لبعض إنه كلنا عيد هاي هرت يدك هيد قبل أبي عيد ونحسن عيد بار عيد بار بام وات هاي إن كوحدنا ينوسو دواتي وحين السجناء وعاو هذا البكري معي لكن هذا نير هذا لو نكون حد حظ يا يو ولا قام مارمان قدوميه كوحدة ياك فدي حاجة أنا وحاجة فدي قدوميه كحجينكي كوحدة دل مربان عبد الرحمن أحمد عبد الرحمن محمد أحمد قبص كسر دوو and then كورن كريم أيوه لكن أرتبل أنت هنا نقول دقي العو شعور تاعه محد ريمسة فرحد يعيد كورن عبد الرحمن والله الحمد لله بما صنته وحمد ريمنا شعور أدو نكسر أنا جيك واحدة دل مربان حن الله إنه هاي حن الله إنه هاي سر دوو مركز استرتي في عن كورن هاي مركز تنبر من مشي نقطتنا سر دوو لنا سر دوو لنا and كل أنت أكو داون السيان نقول كهقاني وحن شعلة إنسان إنه برامج كوك وده جيلين عاودة وان عيار النابوت صار يسيلي عيو وحلا وحد سلاه إنسان يعيار تاني دقة برنا يبقى لكن إنه نسبرنا ضد عاود شيء ده نكون عصبة هراء عن ذين أركن وحلا جاي وين يراه تاني إنه ماذا يه هبلا محي بروي ذي حمدي إن هرت عن قبلا وحق هبلا أو يدك وان دقة هيلين يا هذا نحس إبراهيم هذا نأركسن كوسو دوو كورن كريم أيوة كوسو دوو لكن هرت واتوما نمر كلا أد بدون ما يسنتين، and بعد السير تي في يكح هذا أد كوقح بند المربان، and أنا ما قاعد جاي هذا الحين سبرين موجي، and وحنا كسلام يا ومد السلام كا ملك السيد شو كان، وحنا عيد مبارك عز العافية. هذا هو سوكي القرسي وقدومي كحين ككح لا هذا نيوم كوسا نقطة دون عادي قدومي يعني ماذا هذا بقى سمسم عمر أمار سمسم كوسو دوو and عيد مبارك كل عام وأنت بخير. مع العيدين ما نقولي ولا الحمد حياة إن عيد مبارك ولا لما شعب غرب سمالة ملك ستيتشوغان أو حن سيجاروكم هذا علنا يا لما بعد ستار تي في كوحي إذا قال لك عواكم كل الصون هاي سوك الله حن هذا هذا الصين يا سارة هل قالوا عاو نقوم ارتقاتي هو الكل نقول حنا بدنا نهدي الدور وحنا نادى بدنا نهضم هاي إنك نعيد مبارك ولا دوني ولا الحمد حياة وات هاي ولي برنامج كم نقول نحن مشاحنا يا برشادي كوحي ذا نستحي موسى حسن نستحي عنده عيد مبارك الحمد حياة أدي أدب ما أصلاً ترى عيد مبارك لما شعب سومال لان ميرول بيشو جنب عيد مبارك بالله لما شقالة إن ستارتي في يو لما كوحدة ده المربان أنا أدي أدب كوتش على ميرول بيشو جنب كل عام وأنت بخير بنا إن ولو حنا نحن مشاحنا برشادي كوحدة جدون محمود محمد إن جدون عيد مبارك ولا شيء حمد أن ما هتصنت ولا عيد ونكسب من كلية مركوها رئيسة وحن سلامة يا إن أوركا دل مربان مركو كوحكتا وحن سلامة يا هيدا دور مركو كوحكتا يا كل شيء ذا أو وضع دم سلامة يا حمد سيجارة كو سلامة يا ذيك الأولاد محسنتي وان كا قاضي ولا إن محل هذا إن جدون أنا أقول وحن كلنا عيد مبارك كل عام وأنت بخير أيان علي هيبة إن عيد مبارك كل عام وأنت بخير وسو دوو برنامج كا إن قروح البدلة نعو كل عوين إنه دا وضياش أدون كدا على دي سكلة شوقة ولاش الحمد لله أنا أبغى نصر عليا ومن دنا محمد كسي شو كان أبغى نصر عليا وركي كان أدي أتكوتش على درم بين أبغى نصر عليا جدو حالي بخير إن كل حبله إذن برا يي إن ماضي أيا يجونا إنه هرسن قدوميها وإنه برا نكله وإن كرنا نا قبس
waxaan ku xigsiinaynaa afhayeenkii kooxda oo isagana caawa hadal badan looga baahan yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud askar ku soo dhawow kulankan caawa aynu ku kulannay mar labaad. ciid mubaarak. Walaashii xamdi aad baa maasantay ciid caafiya. Waxaan halkan mahad ugu jeedinayaa dhammaan kooxda dalmi baan aad u jecel yihiin leeyahay ciid mubaarak. Waxa kulan u mahad celinayaa Bahda Star TV oo leeyahay iyaguna ciid mubaarak mar labaad, iyo bulshooyinka Soomaaliya meel kasta joogaan, iyo kooxaha Leefkiga meel walba joogaan leeyahay ciid mubaarak. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa barashadii wiilasha Mawlid Maxamed Cabdi Jokar yare. Mawlid, ciid mubaarak. ciid ul caafiya baan ku leeyahay xamdi walaalo. Aad baad mahadsantay horta sida fiican aad noogu soo dhaweysay showgan maanta oo kale. Waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo leeyahay kulli caam maanta bikhayr. Liibaan Cali Jaamac Liibaan Qurbo, ciid mubaarak, kulli caam maanta bikhayr. bismillaahi raxmaan raxiim. xamdi xayadood mahadsantahay. Waxaan si gaar ah halkan uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland. oon leeyahay kulli caam maanta bikhayr mawlid adduunyada ka joogtaan. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa mahad weyn aan u hayaa abaalkoodana aanan gudi karayn maanta kooxdeeda dalmar baan heerka halkaa la soo gaadhay. Waxaan sidoo kale salaamayaa hooyaday qaaliga ah, aadkaygu qaaliga ah Rooda, oo imcaa ku jeclahay baan halkan ka leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka asxaabtayda halkan igula sugan, waalidiintooda, oon leeyahay gaar ahaan hooyooyinkood, oon leeyahay hooyo caafimaad igu waara. Waxaan halkan mahad weyn uga mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta Star TV ay kow ka tahay xamdi xayaad. Waxaan leeyahay caafimaad igu ciida, kulli caam maanta bikhayr. waxaan ugu furan doonaa Botor iyo waliba kooxda dhulka inaga gerigirisa ha naga dheeraadina shaashada Star TV. mar kasta waxaan heegan ugu jirnaayaan mar kasta, ciid kasta iyo waqti kastaba farxad idinla qaadano. ciid mubaarak meel kastood adduunka ka joogtaan. nagula caweeya Botorka iyo caawa kooxda dalmar baan oon inaga dheerayn. Yeah.
aan waa tahay kooxdii iyo waliba ciyaartii quruxda badnayd ee botorka hayd aynu hanta kaga soo noqono way inoo joogan caawo dhan way inoo ciyaarayaan kulbo waxaan ku dhaw xalayno saarayaa siiliciga iyo hidiye dhaqankii goobta aynu ku suganay waa hidda dhowr oo uga mahadnaqayno caweyska quruxda badan ee iyaguna caawo qayb ka qaatay aan gabas waa kooxda gudoomiyo hoogi dhalinyarada quruxda badan iyo waliba qaar kale naga qarsoona qaarna horteeda fadhiyaan qaarna ay naga maqan yihiin waa ninka isku haya isku keenay ee gudoomiyaha oo ah gabas waxaan rabaa taariikh yar oo kooban uu ururku leeyahay iyo marxaladihiisa dalmarbaan inaad nala wadaagto xamdi xayad aad baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahadcelina su-aasha fiican aad weydiisay kooxda dalmarbaan waxay dhismatay 8/8/2016 ay dhismatay maanta heerkay marasay dee xilligay jirta isman lahaa maanta waxaanu gacanta ku haynaa gacanta ilaa 7 kooxood aan gacanta ku haynaa wadaraga maanta aad arkaysa ay macalimiinu yihiin kooxaan aad kugu maxad celinno inu hoos imaada ama nala wadaaga dalladan guud waxa horseed dhaqankaab damal kooxo badan aan magacyadoodan ku soo koobi karayn aad baan iyagana u salaamanaa waxaan leenahay dee dalmarbaan ma ahaana ee keliyaatee way badantahay magaalada dhan baa dalmarbaan adi laftarkaga xamdi dee xayaadana kuma naqana xayaa dalmarbaan kuma naqana run waan idigu jiraa waanan ciyaarinuune xagga ciyaartaanan isku fiicnayne waan idiga mid ahay dalmarbaan aad baan idiga mahadcelinayaa caweyska quruxda badan le ciidii horena idinkaa ila joogay ciidana waxaad tiraahdeen annagaa ku darsanayno maaweelinayna weliba heega nagu jirna bulsho weynta inaan la faraxno aad baan idinka mahadcelinayaa waxaan sugnaaba caawa hadal ka rimaysaan kolay in badan oo daawadayaashana waxay leeyihiin horta bal hadalkan iyo waxaanaha dambeeyaane hana kulayliyaan kooxdii iyo saylicigii iyo hidiye dhaqankii iyo heesihiiba hana loo qaado maxaa la yidhahdaa saylici heestan aynu ku ciyaari doono aan weliba daawadayaashana ay nagula ciyaari doonaan nijiib wadna kaabaa qaada dee nagula caweeya waxaan sugnaabo waa dalmarbaan iyo idinkii oo noo ciyaaraya What?
كل عام وأنت بخير مالك استنى قد عوانا سانة مقال كي يجي عد كي يجو بينك سو قاريو وحان ذل إن هاي نبند نقول عيدا نقول عوية نقول نعيارة إن كوحدة ذل مربان وعاو مرتينو جو برنامج كهالأبور كهرجلي وآلا بكو سو قاتو هالأبور رولي بهدية دقن قف كستو هيك سنولاد لا أن هالكن إذين كانوا وتشيدوا إذا جمع عصبة قاربضن أو هروان برنامج كانوا كلا عيد واني دقول عيديني عاوة هذا الكريمين بيلاهدين حمداي ايه سؤالها ايه هذا الكمانا غيري سعب كان نقانا ايه وعبدي بوذول ايه آمنا هاستي دحضة تاكو ايه آمنا بوذول ايه محمد ايه آمنا ايه مركلا ايه كوحد ايه ايه لعوين الساعة Thank you.
Yeah, I saw the man.
kaga nimaadno ciyaarihii quruxda badnaa iyo kooxdii Del Mirbaan oo isku keen xigsisay ciyaaro een abaar way yar nasanayaan laakiin maxay ku nasanayaan talow su'aalo yar oo gaagaaban iyo waliba damaashaadka ciidda cidii salaamaya faamilkii asxaabtii inta midna kamaanu ilaawin kamaanu tigin intina daawanaysay maqalkooga iyo aragoogaba garanaysay kooxda Del Mirbaan ayba soo dhawaada saad u dhageysataan salaanta qiimaha badal la idin dareeso kooxdu een gudoomiye xaqiiqad ka salaamaysa intinaan inta salaanta ugu degelin maanta dhan damaashaadka ciidda lagu jiray een kulli salaadina waan ka soo baxnay waan soo tukanay siday ku ahayd ciidi een xamdu xayid wallahi ciidda way shidnayd ba ciidan waxaan sameeyaba ciidii ugu shidnayd ba ahayd ba waan oran karaa meelahaad booqatay ciidda ciidda la wadaagtay wax ma ka xasuusataa tan iyo ciyaal yar raan wadan ka hagayo ma ka xasuustaa kaa ka waran jawigeedii ciyaartii la xadimo kartay adu tan weyn baan wax soo kula soo jabsaayo maan kurnay kuwan eebay waa tahayeen gabas iyo carruurtii la ciidayay hayay xaqiiqad ka salaamaysa ilaa macal carruurtii ha ilaawin asoo ciidsiisay maanta in wad maasanta mar labaad yahay wax ka salaamayo tahay qof igu qaaliya asxaabtii igu qaalisan fanaaniinta kooxda Moonlight Boys Cabdishukur Daar Cabdisalaam Janto Nimcaan Cali Jaban Nimcaan Teri Sayla dhammaan oo kalay saaxiibt nabad iyo bashbashiigu ciida sidoo kale wax salaamaya xaaskayga Leyla Xasan Aadan aan layahay iyadana farxad iyo bici sidoo kale wax salaamaya hooyadii deeqa jiray jaamacad Muuse walaa iyadana hooyo farxad iyo bici aabbay Maxamed Cali aan layahay sidoo kale farxad iyo bici waxaan kaloo salaamaya Xamdan saddex hablood oo naga maqan oo Jarmal jooga Xamdan Maxamed Cabdi Xamdi Hiloole xamdeyndo iyo Salma Naasir alla i saaxiibyaal idinkuna ciid mubaarak inoogu ciida ciid wanaagsan een waa tahay annaguna intaad salaantayba waanu kula salaanay gabasow een waxaad iigu dhiibtaa afhayeenkii kooxdaas haa gabasu isku keen qariya waa fanaan maalindho isagoo heesayaan wareys ka soo qaban doonaa insha allah een afhayeenkii kooxda iyo askar askar ciid mubaarak horta ciidda ka sheekee maanta aad la soo ciiday marxaladii aad soo martay dadkii aad la kulantay qaraabo salaan ma ahayd way een xamdu mar labaad waan dhawna walaalo een farxadda ciidda on kula qaatay een ciiddana way iga duwantay ciidii hore runaantii een waxaan halkan ka salaamayaa een dhammaan faamiligeyga ilmo maxamed maxaa cali ilmo maxamed ilmo dolaal oon leeyahay habartay iduwinkii yahay abtiyaashii way ciid mubaarak waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan kooxda Del Mirbaan meel kastay joogaan leeyahay ciid mubaarak waxaa halkan kale ku salaamayaa kooxahan maanta gacanta ku hayno sida dhaqan same een horseed iyo dhammaan aan leenahay ciid mubaarak waxaa kale halkan ka salaamayaa aanan ilaawin in xaaskayga uu qaaliga madaxiisa Ibraahim Madow aan leeyahayna ciid mubaarak waxaa kale halkan ka salaamayaa saddexda hablood ee nagu qaaliga raanti xamdey loole xamdeyndho iyo salma naaso laga jooga dalka ay jarmalka waxaase aanan ilaawin macaankaygii soo tabacay intaa macaan axmed qodhan oo isagana kulay soo haleeli waayaan jeclayn inuu nala farxadda nala qaato aan isagana leeyahay macaan meel kasta joogtay ciid mubaarak adigii xaaskaaga iyo carruurtaada waxa leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr adduunweynaha shaashada Star TV naga daawanaya annaguna waan kula salaanay gamas dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak farxad ku ciida nagula caweeye caweyska caawa salaamihiinana dhegaysta liibaan qurbo kolay ciid mubaarak maanta waa soo ciiday waa soo tukatay bulsho kala duwanna waa soo aragtay ka waran jawigii maanta ciidda iyo maxaa la yidhahda bulshadii kala duwaneed aad soo aragtay maxaa kuugu farxad badnaa maxaa kuugu la yaab badnaa maxaad in badan ku qosashayida dhexdeeda maxamed xayid aad uu maasantay walaal sida fiicaned mar walba noo soo dhaweynayso haddii aan su-aashaada u gudagalo horta kulliya haddii aan maanta dhan idinka sheekeeyo farxaddii ciid aan soo qaatay halkan idinkuma soo koobi karaan umalaynaya waayo waqti badan bay igu qaadanaysaa laakiin waxyaabihii aadkii cajibiyey aan ku arkay maxaa yiday intaanan soo iiday waxaan arkay horta hidihii dhaqankii oo aada u soo aad muddooyin maxaa yiday sidii hore laga soo nooleeyey oo aad arkayso dad hidiyo dhaqankii ku labisan maxaa yiday ciidii sidoo kale dadkii maxaa yiday maanta horta kaliya farax ciidan waxay ciidii dadkii waaweyn tii ciyaalka ma ahayn baan umalaynaya oo waxay tii xajkii dadku inaga maqan yihiin baan umalaynaya halkan waxaan ka salaamayaa
إن هو يدي وأدي وغالية صفية عبد علي إن صفية عبد علي أذن إن حلقة كلام عنك سلام يا أبا يسنا سيدو كله يقول صوته بعيا وإنت هسوني سكرني ووختي يسوي كله ويقول بحي علي تام عبد الله عيناشة إن واحد كلام عنك سلام يا ولا الله ذي ما أنا عنك سكوب كرني أو لحيته موقف ككوبن إن حلقة كلام عنك سلام يا وكله لما نهي الكي يدو ينكي هذا الرضي أبتيا شيء هبري راي لما ينتي أي دلنا إياك تفير مي بقى حلقة كلام عنك سلام يا س ونمر نبع إن لا بكرين أصحابتي ديقو قاليا اللي من سعيد عبد الله حرسي اللي بان لي بيه يدغ يدرس أحمد إن دي غالفة سيداو كلاوة حانان ألنك إلا بكرين إسنا إن أحمد خضر محمد خضر ألف إن أحمد ألفة وإسنا إما كالكن كوحدة نقول إجري لكن آن اللي تشوغين وحان كلاوانك السلام يا دمان إنتي كغمغن إن قدك تشرمالك كوحدة دل مربان سيداح لها بلوت سيداو كلاوانك وحانك السلام يا دمان إنتي هوس تمادا كوحدن دل مربان وحالا كلاوك السلام يا دمان انتن ماشي نلف ردو والدين توت او يوغو اهدو غالي او نلقرب غالي سيانو كورين لهين ان اغن كيني يهدي هنا ان وحالا كلاوك السلام يا دمان امدو مسلمين تا ميل كستالي كليتشوغان وحالا اي كل عام وانتو بخير كون اولادا فرحادي يبشبشي برواقو ايدا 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 الهي دو غارسيا خيريو نبط ان كلي حقي نمضو بوانتو بشرسنا لكن هبليه بقرب في الفضياء يجون الصلاة يشوف يد يد تدري شو عيدين برمان للربوين كورمان إن هذا إن هذا نارسن وبدومي إن كوحدة مركورواين أدوما تهاد لكن أدوما ما شو إن يظهر كسلام تدري شو عيدي إن هذا نارسني ما قاعد حين هذا الحس براهيم إن أنا بدومي حين كوحدة المربان إن marka ugu hore saalka waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan hooyadii safiic safarax yaa bay xisbreen muuge ee soo kale waxaan ka salaamayaa kooxdayda dalmarbaan soo kale waxaan ka salaamayaa asxaabteyda meel kasta oo jooga intii magacaygii muuqay ka taqaana soo kale saddex saaxiib saddexda saaxiib ee jarmalka jooga xamdi maxamed cabdi iyo xamdi ismaaciil iyo salma naasir soo kale waxaan ka salaamayaa walaalahay ee maxay heeday saddexda hablad walaashay qadan qadan yusuf xasan iyo walaashii hoode xisib ibraahin walaashii kowsar ee soo kale walaashii degan xasan khaliif maxay ahayday waxa salaamay saddexdooday cabdiraxmaan maxamed maxamed oo halkan fadhiya faanka kooxda ee soo kale cabdiqaadir ee cabdi deemis koobi kale anaguna waxaan ku leenahay hoodan aragtay ciid mubaarak kullu caam wa antu bikhair faamilkaaga iyo asxaabtaada wixii magacaagii muuqaa gaba yaqaanaba waan kula salaamaynaa caafimaad nagula ciida waxaan sugnaaba salaanti ka soo baxnay iyo faamilkiina maqlaysada waxaan leenahay ciid mubaarak intii aan maqlaynina maalin uu badkiidii uga arki doontaan kooxdaas salaamaha idii soo direen tahay waxaan sugnaaba waa dhaantadii Bashir Jaawi iyo Jarar iyo heestii jarareed kooda ciyaari jirteen iminkana caawinaad noogu celinaysaan iyo ciyaartiini quruxda badneed iyo masriixii idii soo eegay oo leewaa naxiisna raadkiini Thank you.
Yeah.
ciyaarnay damaashaadnay farxadii ciidana maxaa la yiraahdaa idila qaybsanay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ku sii siqaynaa madashan quruxda badan leh waxay nagu casuuntay aanba maxaa la yiraahdaa nagu maamuustay oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan leenahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr mahad ballaadhanna aan u diraynaa saare axmed maxamed geele saare halgan mar labaad iyo mar saddexaadba madashan quruxda badan leh ee hiddo dhowr een caawa kula caweynay daawadayaasha farxadii ciidana aan kula qaadanay waan kaaga mahadnaqaynaa ciid mubaarak baan leenahay annaga iyo dhammaan bahda star tv iyo kooxda dalmarbaan shaqaalaha hiddo dhowr si u dhan yihiinna waxaan leenahay respect baan idiin haynaa ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr gunti iyo gabagabadii barnaamijkan ku sii siqayaa intanet kamaradmaanka inoo duubay kamaradan quruxda badan leh iyo photographerka iyo waliba daawadayaasha caawana daawanaya iyaguna xaggaa kasoo ciyaarayay aanan u gudagelin kooxda dalmarbaan talow macid bay salaaday idinku hadhay haa in yar xamda xayaad halka waxaan ka salaamaynaa fanaan caana nagibanna kaa boqorka seelixiga aanu soo helay luwaay maanta cudur daar noo soo sheegtay waxaan leenahay saax baan ku salaamanaa waxaan sidoo kale salaamanaa iyadana aan u mahad celinaa maamo saar halgan waan leenahay aad u mahadsantay hooyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dacwaarkaa anaguna nigiiboodna kaabay boqorka boqorka hidiyo dhaqanka iyo raabkaba waan salaamaynaa insha allah barnaamij uu inoogu jiro ayaan qaban doonaa dhammaantay waxaan idinkaga kalay daawadayaal caawa aanan idinku arkaynin oo iska mirqaansanaayo xaggaa dambe ka ciyaarayo barnaamijka ciidda nala qaatay xagga way soo fadhiyaan filton axmed yuusuf ifraax maxamed jaamac iyo weliba qaar kaloo badan oo iyaguna caawa nala qaatay farxadda ciidda iyagana waa leenahay waad mahadsantihiin kamaradan quruxda badan leh iyo muuqaalkan quruxda badan leh waxaa inaga duubayay farxaan xaashi cabdilaahi iyo cabdiraxmaan aleeli oo weliba photographer ahaa iyo sawiradiisa goor dhow waxaan kuli kooxda ay ku damaashaaday idiga mahad celin annagiyo bahda star tv barnaamijka ka shaqayn doona ee quruxda badan leh ee saa iskugu soo daboriday waa cabdirashiid oon isagana aad iyo aad ugu salaamayno leenahay ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr iyo bahda star tv waxaan idinkaga tegay ay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo hey, hey, hey.